gudoomiyaha ururka waa beri cabdirasaaq ibraahim maxamed attaash iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadana soo dhaweyntani ay ka qayb ahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan cuqaal waxgarad haween dhallinyaro waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sanaagiyo cayn baa leh annagaa laascaanood kaga dhawaaqnay waxaanuna ugaga dhawaaqnay 20 sannadood wixii aanu xuquuq lahayn ee beesha caalamku ugu tala gashay gobolladii la odhan jiray gobollada waqooyi waxay ku soo afgooday hal beel beelihii kale waa ku dulman yihiin wixii maamul ahaana iyagaa leh qodobka koowaad horta maanta beesha dhexe waxaan u sheegayaa wax waliba wakhti bay leeyihiin waxa aad maanta isugu mudaharaadaysaan ee aad dhagaxa isugu guranaysaan horta waxa weeye dad baa xisbiya aan inaga qolaan inaga ahay baa xisbiya furatay waa xaqiiq lagamana noqonayo xisbiga waa beri waa sal ballaadhan yahay waa sal ballaadhan yahay maaha sida aad moodeen iyo kuwii shakhsiyad wadan jireen xusbiyo kalaa jeebka noogu jiro sandadaha noogu xidhan waa khaatumo istayn waa ssc haddii aad geeska ku feedhaanna waxaynu noqonaynaa inay somalilan sida koonfur ay ku dambayso maamul goboleedyo somalilan iyo waqooyi midna anagu xusbiga ka baryo mayna haddaanu harti bari runaanu isu sheegno harti bari baanala yidhaahdaa kama baryanno cidna ka baryo mayno ama somalilan waa kala guurasaa ama waxbay wada yeelanaysaa yaan been laysugu sheekayn dalka madaxweyne laga dooranayaana ma jiro ilaa asxaabta la furo oo somalilan la wada yeeso madaxweyne ibriiqo barbardaa ma ogolin war dhulbaanta miyaada qashin madaxweynegana war miyaada qashin annaguna waxaanu nahay qaybta iyadii inay maanta noo muuqatay oo aanu diyaar u nahay oo aanan cidna ka yeelayn oo aanan doorasho gelayn ilaa haddii arrinta lagama maarmaanka ah oo rabo inaanu fariinta iyadu waxa weeye maanta xisbiyada waxaan ahayn oo doorasho loo gelayaa ma jirto haddii arrintaa wax laga bedelo sool iyo sanaag iyo cayn doorashada ka qaybgeli mayno laguna soo talageli maayo in kuraas la keeno waxaanu leenahay somalilan oo dhan buu ururkaasi u yahay urur siyaasadeed wixii hore waa laga xiiso dhacay ururkaasaa cusub ninkaa brofesoorkaabaa hogaaminayaa dadkoo dhan baa ogol annagu waxaanu leenahay ninkii midayn lahaa dalka somalilan waa ninkaa cabdirasaaq baa midayn doona aan doorano haddaynu somalilan nahay gobolka sool waxaan leenahay iyo shucuubta gobolka sool aan muujino cududa xisbiga fariin waxaad u dirteen dadka reer somalilan waxaad u dirteen dhammaan dadka reer meel ay joogaanba soomaali oo aad ku xaqiijiseen inaad tihiin dad gob ah oo u soo samray inay maalin uun ay waddada cagta saaraan somalilanna ay tusaan inay mid yihiin oo ay wax doonayaan waxaan aad uga mahadnaqayaa si kal iyo laaba anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyaga ka yimid magaalada ceerigaabo ilaa iyo hargeysa oo dhammaan bulshada reer somalilan ka kooban sida milgaha iyo maamuus kale maanta ee taariikhda abid waxaan lagu arkin gobolkan aad noo soo bandhigteen aadna tusteen ee hiilka ah ee taageerada ah ee aadna tusteen maanta inaad u ooman tihiin cid rabitaankiinna ku matasha masiirkiinna siyaasadeed ana taasaan ballan qaadaya barkhad nuuriye telefishinka c b a magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool